السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دوال يا شقي ما بدن كل انتوا ناس كنا سر دوال برنامج كاين كل ودا غنا شيكو ينك حساب بدن ابل وفي كونفرين دي محاكا عصب فلان دا ودا ديات صاحب نور عصب دينا كان سبسكرايب نو صار صاحب بدا جوكت انا وحر مقال كنا لا غري وانا كما سنتي وانا غنا مدسين اصحاب تقيما بدن على هذا الشري قال يمكن يوم حلت وي سور قال واس مقال لان لو داغو بل صحات انا دفع شيكو يمكن ان بقال دونا عوان كانوا حاجه استفنم كبتان ولا مسشان يتبن عشو تياتر دو غدا هندي وسارن هي ii daafac caalamka mashruuc aan wuxuu ka tilaabastay rasmi ee KG ab chapter 2 asigoo noqday filimka labaad ee lacagaha ugu badan soo xaray luqad afindiga lagu daawado 15 cishan wuxuu ku soo xaray 432 karo lacagta nadiifka qaybta afindiga oo kaliya sida haatan ee shaaca ka qaaday shabakada box office indiya 42 saacadood oo filimkan isku celiyay wuxuu keenay 6 karo ribar waxay ka dhigantay toddobaadkiisa labaad haatan wuxuu maraa 84 karo ribar ويكتونا فيلم كان سجاشن كرور يكتب لعبة دونا جناح سيسة نعكلت إن شبكة بوك سيفس اندي وحل ده هاتن بثان أو كي جي أو جبتر تو كتب لعبة كاسو سو حري أفر بقول لاتن سجال كرور تارجت كي سو عيو سودو كجاري الهاي بهو بلي تو أو أول تام بلاك باستر كاسو لعب والي سو حري شن بقول طبعا شن كرور لعبة نظيف كا كيان سادرت بثان هاتن وحاولي من تدباتن كرور لعبة نظيف كا سودو كجاري الهاي فيلم قالو مع بهو بلي تو بثان وحو برسون دونا شن بقول كرور نوجارو iyo sidoo kale dabcan baahu ballito inuu soo qabto waa labada target ee xiga uu leeyahay kadib markii dhammaan aflaanta kale gudaha hindiya local ku gadaal iska marsiiyay dhinaca kale tan marka la fiiriyo sidoo kale filmka batan haatan shirkadda shaad film soo xareed lacagta nadiifka qaybta fiindi lagu daawado wuxuu soo xareey 436.75 karar shabakada box office indiyan waxa ay 432 karar farqi u dhaxay wax weyn ma ahan dhinaca kale tan batan hadii lagu daro luqadaha kale tamil iyo telugu lagu daawanayna waxay ka dhigantay filimkan 450 karaar iyo ka tilaabo sababtoo ah 16 karaar dibar iyo ku soo xareey tamil iyo telugu waxay ka dhigantay 452.95 karaar lacagta nadiifka ayuu bathaan soo xareeyay sida haatan shaac laga qaaday waxaan kala soo qaadan karnaa sheekooyinka xisaab badan qaybka isla bathaan xariiro ee wasaaraha hindiya Narendra Modi ayaa bogaaday filimkan guusha uu gaaray iyo sida uu dabcan shacab weynaha hindi uu qasbay inay bannaanka ku soo baxaan oo ay daawadaan sababtoo ah bathaan wuxuu noqday filimkii ugu horreeyay oo waxa lay muddo kadib u suura gasho in dabcan ku dhawaad dabcan waxaan ka hadlaynaa daawashada 25 milyan oo qofood inay daawadaan iyo ka badan lama aaminsana tan iyo saameynta corona markii laga soo laabtay 25 milyan oo qofood tigid u goosan karta film oo tiyaatarka aadi karta laakiin saameyntaas waxaa la imaanay tiim batan creditska inta ugu badan waxaa qaadanaya megastarka caanka sharuuqan saadata Narendra Modi wuxuu bogaadiyay guusha batan uu gaaray weliba si gaar wuxuu ka hadlay deegaanada dhankaas iyo jaamu iyo kashmir Srinagar iyo kashmir uu ka hadlay tiyaatarada ku yaalo oo si wali looga daawo tiyaatarada Enopis halkaas laga geeyay multiplex caalami ah laga furay saadarta waxa lay Kashmir 30 sano kadib ayay ka dhigantay tiyaatarada House Film noqdeen oo la daawada Srinagar iyo Kashmir si weyn ayaa tiyaatar laga daawaday saadarta magaalada wasaaraha Hindi wuxuu bogaadiyay batan ee ganacsi walida uu sameeyay mashruucan dibad iyo dal iyo sida uu tiyaatarada xitaa Kashmir iyo meelo kale duwan u soo celiyay waxaan kala soo qaadan karnaa sheekooyinka xisaab badan qaybka shabakada box office indiya ayaa waxay ka hadashay arrin ku aadan dhawaanahan in qof kasta loogu yeero superstar qof kasta iska dhaw megastar saadarta box office indi waxa la leeyahay shaaruqan iyo salmaan khan waa last megastar ugu dambeeyay fanka hindiya ee muddo dheer talinayeen saadarta box office indi waxa la leeyahay markii megastar laga hadlaa hindi waa samana shakhsiyaad badan oo caan ah laakiin si gaar ah waxay tiraahdaa junior megastars waxa jira waqti dheer soo raaxaysteen oo longevity go sanado badan awood soo jirtay saadarta waxa la leeyahay markii la fiirsho hadii la dhaho 7 megastar la helay ka dhawaajiyay markii laga hadlaa cimriga dheer ee fanka lagu raaxaystay waxay soo qaateen Dilip Kumar waxay soo qaateen Rajendra Kumar waxay soo qaateen Amitabh Bachchan waxay soo qaateen Dharmendra waxay soo qaateen Shahrukh Khan waxay soo qaateen Salman Khan waxay leeyihiin kuwan waxay qaanad gaar ah ugu jiraan waxay tahay in dabcan longevity go sanada dheer ee fanka hindi maamulanayeen saadarte markii iyo waxay dabcan soo qaateen Rajeshkan waxay dhahayaan waa megastar special ee aan la gaari karin waligood Shahrukh Khan iyo Salman Khan levelkaas ay ku jiraan balse waxay leeyihiin maantadan la joogo waxa ay ka dhawaajeen atoro gobolada lahay waa megastar iyo superstar kuwaas oo leh xitaa sharuuqan iyo salmaan qan ay ka awood badan yihiin taasina waxay leedahay dhaqan ceeb ayaa nagu tahay box office indi waxay leedahay yaash iyo barbaas iyo allu arjo markal laba megastaro ka saameyn badan sharuuqan waxay dhahday iyo salmaan qan sheekadu waxay noqonaysaa wax lagu qoslo waxay tiraahdaa waa lagu tixgelin karaa nimankaas waa rag goboleed gobolkooda megastaro ka yihiin iyo superstaro laakiin markii la dhaho all india waxay leeyihiin 30 sano ka badan rag waxa jooga meesha maamulanayeen tusaalena waxaa noogu filan batan sidoo cirka u galaso laabashada sharuuqan uu sameeyey iyo salmaan qaar muuqaalka kooban uu ku lahay sida dabcan loogu istaagay in lagu sacbatumay sidoo kale box office indi waxay ku digatay qolyaha dabcan rabaan hindi inay kala qaybiyaan oo hindu iyo waxaas wadaan waxay dhahayaan last megastars ugu dambeeyay hindi ee 30 sano ugu dambeeyay salmaan qaan iyo shaaruq qaan waa muslimiin sidoo kale waxay xitaa kan soo raacay amir qaan asagana waa muslim saa darteed waxay dhahayaan fanka hindi uma baahna in la kala qaybiyo diin diin ee dadka ayaga jecel waxay rabaan inay doortaan saa darteed waxay leeyahay marka nisbada marka la fiiriyo hindi waxa u badan hindu
haddana siyaasadtan labada magistar ee jacayl waali loo qabo oo awood iska heystaan waa muslimiin oo xitaa amarkan uu soo raac marka dhinaca kale box office dadku waxay ka tusayaan in arrimo siyaasad ah oo dhawaanaha la wadwaday in dad kale kala doodo dadkan la dhaho hindu iyo muslimiin waxaas loo kala saaray boycott Bollywood waxaan ka warqabnaa in jilayaasha muslimiinta lagu baacsanayay ugu dambeyntii xitaa box office indii waxay leeyihiin labadan waxay muujinayaan respect maqaamka ay gaareen waa in lagu tixgeliyaa marka aragtidiina ka dhiibta in box office indii xaaladda haatan jirto sida saxda ay kaga hadleen shaaruqaan samaqaan mudnaan gaar ah siiyaan sidoo kale in atoro goboleed way jiraan laakiin ragga goboleedka lama mid noqon karaan shaaruqaan samaqaan oo kale oo 30 sano ugu dambeysay fanka hindiya number 1 ka ahayn ama number 2 ka ahayn aan kala soo qaadan karnaa sheekooyinka xiisaha badan qaybkee magistar salmaan qana ku dhawaaqay filimkiisa kisika bay kisika jan shoot wrap up shaqada inay dhamaatay filimka wrap up shaqada way dhamaatay wuxuu dhahay isku diyaariyay daawashada filimkan ciidul fidriga hadduu alla idmo waa big movie oo madadaal dhammaystiran salmaan qana ku soo laaban doona buuja haj atrisha kuwaad ka tahay banki tash dabcan door muhiim ka qaadanaya jagabati baabu ku jira heesiisa kala kacsayeen tiisarkii koobna laga soo bandhigay qof kasta uu ka helay xilligii bataan la daawana lagu soo dhexdayay saadadte marka salluu haatan uu soo gabagabeeyey filimka lagu magacaa kisika bay kisika jan dhowaan waxaa bilaaban doonta xayisin u samaynta mashruucan laga soo bandhigi doono heese kala duwan iyo sidoo kale goosgooska ciidul fidriga la daawan doona 12-ka abriil siday u badan tahay salmaan qaan sawirka ugu dambeeyay uu shaac ka qaaday shaqada filimka inuu soo gabagabeeyey waxaa la leenikan gada gadaalo u soo yiraanaya sababtoo siduu u qurxan yahay siduu dabcan style u yahay waxaa la sheegay 10 sano ka hor salmaan qaan siduu ahay hadduuba ka qurxan yahay dabcan taageerashiisa iyo dadka dhexdhexaadka leh sawirka uu shaaca kaga qaaday inuu soo gabagabeeyey kisika bay kisika jan shaqadiisa dhinaca kale akshay kumar aan banqeel waxay xiise gaar u qabaan filimkooda special 26 oo sanadii 2016 sanadii 2013 ay daawanay fariintiisii ka hadlaysa bangeeda la dhacay xariifinta ay ku matalayeen hadda waxay ka darbadeen director Niraj Pandey in qayb labaad uu ka sameeyay wuxuu ahaa film aad iyo aad looga helay lagu saleeyay sheekadii ku aadaneed operation house-kii ka dhacday oo beer house-ka loo yaqaan 1987 ee dalhi dabcan KCB officers niman iska dhigay baana lacaga fara badan dhaceen saa darteed xitaa filmkan waxaa door muhiim ka qaatay ninka lagu magacaabo Manojot Bhai Dora loo yaqaan 10 year 17 sano ka soo wareegay daawashada special 26 waxaan ka warqabnaa ganacsigiisa guud dibad iyo dal 100 crore ka tilaabay wuxuu ahaa film guuleystay saa darteed shirkadda Vacuum 80 Motion Pictures iyo Friday Film iyo waxa isla maalgeliyeen Wide Frame Pictures haddana Akshay Kumar iyo waxay leeyeen anaba banqeer ninka lagu magacaabaska filmkan inaba caadi muusan ahayn qayb labaad laga sameeyo sidoo kale xitaa waxaan ka warqabnaa mashruucan waxaa qaatay reer Tamil oo waxaa sameeyay Surya ayaa qaatay asigoo Tamil sameeyay waa sheekii hirgashay oo Jimmy Shargil iyo xataa Kajal Agrawal ay ka mid ahaayeen jilayaasha doorarka muhiimka qaateen waxaan kala soo qaadan karnaa sheekooyinka xiisaha badan qayb ka ah saaxiibada qabada ninkii Danush ahay goosgoosku ka soo bandhigay filimkiisa lagu magacaabo Seer ama Faati qof kasta ka hel markii lagu daawan doono afta lugu waa Seer mudane markii lagu daawan doono afta bacan Tamilka originalkana waxaa lagu daawan doonaa Faati qof kasta wuxuu ka helaa goosgoos filimkan laga soo bandhigay todobaadka dambe la daawan doona hadduu al idmo 17 February Danush Isbaag waxa leeyahay markaan wuxuu diyaar u yahay filimkan uu ku qabsaday tiyaatarada fariinta uu ka hadlay innaba caadi ma wuxuu ka hadlaa fariinta waxbarashada iyo doorka Danush uu qaadan doono systemka waxbarashada wax inuu wax ka bedelo musuqmaasuq uu yeelan doono waa film xiise badan oo waxa leeyahay haatan marka Danush aad iyo aad loogu bogaadiyo qof kastana daawadan wuxuu ka helay dabcan goosgooska laga soo bandhigay hadii aad daawato goosgooska Faati nala wada commentigaaga kulli ana markaan daawaday afar xidig bar ayaan si emotionku u leeyahay sidoo kale qaabka loo dhigay iyo Danush dabcan jilinka uu sameeyay inaba caadi ma si kastaba wuxuu ila ka aniga Faati goosgoosdi wax lagu sameeyay film diyaarsan oo hubanti aan waxa isla maanta oo dabcan laga soo bandhigay shariitan ka wada maanta muusan goosgooskiisa aan isla wuxuu noqon doonaa todobaadka dambe markii la daawanayo filmkan in tiyaatarada uu qabsan doono dhinaca kale ciwaanada waxaa qayb ka ah magistarka caanka Mamuti oo soo laatay madaxda uu soo baxay film iska jimjaam magac xumaayo oo qaab darar ah ayuu socon way hadda maanta waxa uu soo baxay Christopher oo la siinayo fariinta 3-4 fariinta dambe baarista ka hadlayo sidoo kale dhankaasi malaayilanka qabsaday subaxdii hore wuxuu kaga furmay 4-5 boqolkiiba waxaa la rajaynayaa Christopher maalinkiisa waa 3 crore ilaa 4 crore lacagta nadiifka uu soo xarin doono saa darteed markii uu soo laabtay Mamuti Christopherna waa filmna waa amaanay fariinta dambe baarista ka hadlayo jilinka uu sameeyay ninkan innaba caadi maahan 4-star ayaa la siinayaa weliba xarunta dhankaasi malaayilanka ee Koji loo yaqaano filmkan 6-4 boqolkiiba iyo ka badan ayuu kaga furmay marka Mamuti Isbaag Christopherna waa filmna amaanay fariinta dambe baarista dumar Mamuti qaatana cid iska celin karta malahan sidoo kale saaxiibada qiimaha badan sheekooyinka la soo qaadan karna waxaa qayb ka ah qoftiya baryahan neesata lagu magacaabo dabcan raaqiisa wanti markale waxaa laga soo bandhigay sawirro iyadoo Amir Dawalanta xilli ay saldhig ka soo baxday ee muran la gashay sayigada Cadil Durrani oo xabsi ku jiray xiratay waxaa la sheegay markii ay muran badan gashay kadib waxaa la arkay gaarigeeda xilliga ka soo baxaysay in dabcan Amir Dawalanta waxay ku eedeenaysaa gabadha lagu magacaabo raaqiisa wanti Cadil Durrani oo ay leedahay xitaa jir ahaan uu ijir dilay
عبديمان هيا نكنا كيس كوكس سلالي أقي سوانتي أو أمير دبولان تذكر جربها كجلاين ولا صوب بندق مركز سيدا أقيلنا سبوق الدجال وجرتي أي على الشيء إنه أمير كتيجا ولا أمريكا وانا هي ستا ما نم وانا سمين سا شليت إلا ما أنت نحلا ورجناي أقي سوانتي أو أمير دبولان تي أو جربها لو جرو كدي مركز إلا صوب دولا سام بولان تسيجا عدل دراني أو حبس يكو حرتي ودهانا برامج كاينو كلو داغنا شيكوين كيساب بدن بولوتي كونفور هندي محاكا عصب انت سنقصو إلينا فلان داود هدي آتي صاحب نقو عصب دهانا كان سبسكرايب نصر أو كما سنتين داود شدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.